rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed shirkada GSM Business Solution iyo jaamacadda Jamhuuriya ee culuumta iyo tiknoolajiyada ayaa tababar hal maalin ah u qabtay shirkadaha ka ganacsada tamarta laga dhaliyo cadceedda tababarkan waxa casharro ku bixinay qubar ka kala socday shirkada GSM Business Solution iyo jaamacadda Jamhuuriya ee culuumta iyo tiknoolajiyada waxa ka shanayna aqoonta iyo khibradihii iyo dhacdooyinkii iyo wixii ay sameeyeen anaga ka faa'iideysanayna inaan isla jaan qaadi karno marka muxuu ahaay ideas ka iyo qodobada aan halkan uga hadlayo iyagoo dhan waa wax oo hadda la isticmaalaa muxuu ahaay shirkadaha ay ku shaqeeyaan marka aad muxuu ahaay videoyada ama traininada oo sectorkan aad fiirisana rugta ganacsiga waa dalad matasha ganacsatada Soomaaliyeed waxayna mar waliba ku dadaashaa sidii ay kor ugu qaadi lahayd aqoonta ganacsatada shirkada GSM Business Solution waa shirkad gaar loo leeyahay xarunteeduna tahay Muqdisho waxayna gacan siisaa ganacsatada jaamacadda Jamhuuriya ee culuumta iyo tiknoolajiyada waa jaamacad ku dheereysa arrimaha tiknoolajiyada gaar ahaan tamarta la cusboonaysiin karo tababarka arrimaha sida gaarka ah oo u fiiriye waxa kamid ah cadceedda iyo ka faa'iideysigeeda ka ganacsiga tamarta la cusboonaysiin karo caqabadaha hor yaalla ka ganacsiga tamarta laga dhaliyo cadceedda istaraatiijiyadda casaanka iyo midda buluuga iyo sidoo kale suuqgeynta furitaanka tababarka waxaa ka hadlay mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aadan Galambi ku xigeenka gudoomiyaha rugta ganacsiga madaxa shirkadda GSM Business Solution Maxamed Muqtar iyo injineer Cabdullaahi Sheekh Maxamed oo ah xubin ka socday kulliyadda injineerinka ee jaamacadda Jamhuuriya ee culuumta iyo tiknoolajiyada rugta ganacsigu waa dhiirigeliyaha horumarka dhalinyarada iyo wax maareeyta ganacsiga annaga waxaan jecelnahay in dadku ganacsato noqdaan waliba dadka dhalinyarada ah oo aqoonta leh wax soo bartay inay ganacsato noqdaan odayaasheenna hore oo ganacsatada hadda waxa looga gudbahayaa odagaan ilmihiisa maxaa ganacsiga u dhiibin waxaan aaminsanahay inuu fashilmi doono annaga marka waxaan rabnaa dhalinyarada hadda soo kacaysa inay ka faa'iideystaan maskaxdooda ganacsigu sii sabaa waxyaabaha oo ganacsiga hal abuurka u noqda waxa weeye geesinimo isku day iyo ammaano qofku hadduu aamin yahay ummadda yaqaano dadaal badan yahay inuusan ganacsiga ka faa'iideysan macquul maaha waa macluumaad aan bixinno access to finance waxaan loo yaqaanaa sidii maalgelin loo heli lahaa sidoo kale macnaha cilmi baaris iyo mid ugu dambeyso ah waxaan loo yaqaano business matchmaking oo ah qof haysta maalgelintii ama qof haysta aqoontii ama qof haysta fikraddii ama qof wax un haysto iyo qof kale oo asagana wixii ka dhimanaa qofkan haysto commitmenting ku ah ama ha noqdaan shirkada dalka gudihiisa joogay ama shirkada dalka ee ka maqan ha noqdaan marka waxaan u soconana waxay tahay in business area-dan oo renewable energy ama green energy ga oo ah actually trend oo aad muxuu ahaay dunida oo dhan ay ku socoto isla markaasna muxuu ahaay qasab ah in la aado waxna waa rabitaan iyo option waxna waa wax qasab ah tababarkan waxa uu qayb ka yahay tababaro loogu talagalay ganacsatada oo ay si joogto ah iskula soo qaban qaabiyaan rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo shirkadda Business Solution gabagabadii tababarka ayay ka qayb galayaasha ka hadleen waxyaabihii ay ka faa'ideen tababarkan magacaygu waa Barkhalle Cabdul Qadir Xasan waxaan ka socdaa shirkadda Tamarsa Solar Company kaas oo ka shaqeysa solarka iyo agabka korontada maanta waxaan joognaa tababar ay qabanayeen saddex qolo rugta ganacsiga iyo SAJ iyo jaamacadda Jamhuuriya kaasoo lagu baranayay suuqgeynta qalabka korontada cadceedda laga dhaliyo waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galay seminaarkan aad aad u mahadsan tihiin magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Soofe waxaan ka socdaa Dalson Solar Power waxaan maanta halkan u nimid tababar ay fidinaysay rugta ganacsiga GSM iyo jaamacadda Jamhuuriya Dalson Power iyo shirkado kale oo meesha ka soo qayb galay oo ku madoobay dalada Somali Green Energy Association ee loo soo gaabshay Soogeya aad baan waxaan uga mahadnaqaynaa tababarka maantay oo runtii ku saabsanaa sidii loo suuq geyn lahaa shirkadaha solarka agabka iyo iibshaan
حسن كافي حجي محمد شبيلة تي في مقدشو بنكيغا بريمير واي اسكدي وان جلين كران بريمير والد دوكامدا ايا قناعسيادا كالدوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وحبرشادا عافي ماتكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا لعق اياد او ديري كرتا قفكالي لوغوغو ناسو ديري كرا سيفضوط اكاون كاغا ايو مستر كار كاغا بريمير بانك اياد كو حيرا كرتا كانا مامولان كرتا لعق اياد كدل بان كرتا اصحاب تادا اما واد او قولان كرتا لعق لغا سو دل بضي دقاق لعقاها غانا واد كلاسو عون كرتا غانا سيادو وحا اي ليهين اب او غارا او اي كلاسو عون كران حوكتا لعق بحنتا معا ميشو دا انتا اي انكا بادان با كهل ابكا بريمير والد او كلاسو دق حدا بلاي ستوركا اما اب ستوركا بريمير والد